مسؤولين تا الدولة هوسي ايه دقمة برعو او هركا عيو ما يركا دقمة برعو عبد الرساق ابراهيم عبدي قدومياش الدقموين كمحمد علي يسيتو كل الليحلي يقار كمي داحل ديبانا دا قولها ديغان كدقمة برعو ايا سميييي ودبانين يقو سيدو كلنا كتوابي هاد الله كسو يري قار كمي داح شعب كمقالة برعو كواس او الدولة هوسي ايه دقمة برعو كو ايه ديي اني ايبسدين اسلاماركانا حلاليستين قار كمي داح ودوين كمقالة برعو او اي دولايين مسؤولين تا هركا عيو ماير عبد الرساق إبراهيم عبدي أي هذا هسي كجتوابي. يقصد أكلنا بلشت أكون دقن مجال الدبرع إيه حرنت قبل كتقدر وجب باقي إن كيف تجندن ورك بنتها إلا مرينا يو بره بلشدا وكون مسؤولين تا أو كجوابي يا هذا لداسي سلمرك أنا فريمة كل دوان هودا أمرينا يا بلشت أكون دقن مجال الدبرع إيه حرنت قبل كتقدر. تاكو عن شوقنا حافظ كم إذا حافظ عدي كم إذا محمد علي. oo shalayto bulshada xafada degani ay qeyladaan ka soo muujiyeen in wajahadoodii la xirayo taas oo aanu maanta banaynay iska daawadadii dhamaan 10kii waday ku hareereysna ee xidna kuwa soo qaarnay dad xireen kuwa naga rawaayo qashin kale iyo biyo waxay keenaan iyo dhagax uu xiray laakiin aadaa jirtay welina socoto hunguriya oo wadooyinku markay koona iyo madax ka xidmaan meelaha tiida loo yaqaano in dadka meelaha ka sokeeyay ay hunguriyeen ama beerta hore u lahaan jiray iibiyay ama kuwa kale oo meesha ba deegan sida meelo badan oo aanu baneynay ka dhacday in kala qarsay isku go'an yahay oo mulkiyadeeda ay ka taagan tahay marka horta bulshada waxaanu cadeynaynaa sidaanu dhagaxay ciidda u gurnay inaanan anagu keenin isla dadkii meesha lahaa laftoodiina ay yihiin kuwa meesha damaaciyay ee taariikhda hore iyo cursiga jiray markay wadadan xabaala afka ka soo xiray halkaan waa adiga arka macaan reeraha dabada kula jira waayo la saddex boqol oo mitir oo xabaalihii dadkeenii muxtarimka ahaa ee wanaagsanaa ee dhintay ilaahay inta qabriga ku jirteena qabriga ha u nuuro dembigooda la dhaafo inta noola ha ku awilo inay qofka meytida xaq la ilaaliyaan inta aanu gaadhanno heer aynu xabaalaha magaalada gudaheeda ku jiraanu saarayno inaanu xabaalihii dabada la galo dadkii marxuumiinta aan aynu xidhno isla markaana food saare ka dhiganno inaanu wadooyin kale aynu xidhanno kuwana waxaan leeyahay walaalayaal xumaanta ka waantuuba anagana waxa iyo wax la mid ah ilaahayna nagama oga nagamana suurowdo dadka xaafada degan ee shalayta qeyraanta ka soo muujiyeen wadadooda laga xirayana de sida ay idiin damaqday si la mid ah mas'uuliyiin baan xafiiska u kaalay gudoomiyaha degmada maxamed cali waa kan anuu maayarkii baan ahay degmadii agaasimi hawlaha guud waa kan hadiise laakiin halka qaldan ka miistaan de walaal waxba inoo agaagi maayaan mid labaad baa jirta meeshan oo waa u banaan waa sababta la hunguriyey hadii hal guri ka dhisan lahaa cidina ma hunguraysiin kii meesha iibiyeena ma hunguraeyeen mid lahayna ma kororsadeen dadka waxaanu ka haynaa isku haynaaba waa waddo waxaanu isku haynaa dadka isku bedelaynaa waa waddo wax cajab leh dadkii shalay xagga gaalay inaan qaarna diirar ka soo duminay qaarnaan wadooyin ay galayeen u diidnay qaarna se iska soo duminay dadkii halka ka hadlayeena kala badh xaafada mama deganayn maxaa degmada ma deganayn qaar baa lixle ahaa iyo meesha qasabka ee fog ilaa anaga waddada ma saxanne guryaha anada anagu ma deganin inta bannaan ay halka joogtana waxaan leeyahay sharciga mulkiyadda aad leedahay baa dadka kaga xigtaa dhulka waa allaale wax kale aad kaga xigtaa ma jirto sharcigaana dowladda hoosaa samayse nootayana ma samayso qof banaan joogaana ma samayso qof meel intuu ootay lahina ma sameeyo maxkamadna qof meel ma siiso sharciga dowladda hoose samaysay aad kaga leedahay dad cashuuran weydo oo dhulkaaga hagaajin weydo oo ka garowa u ka baxee maanta odhan cagafto ay ku jirtay uu yahay ee ka qashikaanu ka gurayno daraato halkaanu ka gurayno qashika oolaa qashika meeshaadii ay taho kuwii tvga taagnaa yihiin haddaad cashuuran weydaan dadka masaakiintaa meel ay degaan la-daanu dee dejinayna sharcigana way ku qorantay qofku hadduu meesha uu leeyahy dhisan waayo ama sharciyaysan waayo ama xaquuqda a lagu leeyahy iska bixin waayo inuu mulkigiisu ka wareegayo intaasina waa waa go-aan waxay su-aanshaheenna iyo wax wadaqabsigeenna iyo iskarabsigeenna ayay wadada iyo guriga iyo nadaafadda iyo wax walba inoogu agaagaya aad baan ugu mahadnaqayaa bulshadan ama degmadan maxamed cali qayladhaantii ay ka keeneen wadadii la goostay ee lagu soo guuragalay sidaa u qaylinayseen t v-ga uga qaylinaysaan ee aa u canaananaysaan aad leedihiin xildhibaanadii galbeedkaa cunay waxay ahayd xildhibaanadii galbeedkaanu ahayno waanu idiin nimi waanu idinla hadallay waxaanu nimi meeshii sharci daraa lagu sameeyey waana mahadsan tihiin insha allahu tacaala annagana dadkaygiiba tihiin shacabkaygiiba tihiin waa idinla shaqaynaynaa laakiin waxaanu mar walba idin xasuusinaynaa dowladda hoose waxa ay bixisay mulkiyad baa lagu bixiyaa
ملكيد أنا ماشى كوسو بحني يشرع أنو سميني بدنا بتشرو توجا يهيد توجا لقبتي يهيد وأنا صوب بحني دقي حوا نكجره بالشدة يدينا هدي أبادك كلا أنت أسكت إنسان تين ما لسه سعودية ماشى عركتان أنا كم غنى هاي إيشر إدره كوا دبده كري حيي كوا فلكا كوا كعينا تلا بشر عيا مكقارنا أيان لا عبد الله CBA TV مقالة برعو وفي أب وابلكيشن عصر يوقع قبطر عيادي إذا نماني يديد سيدا ساد سهل إفي سي بلاس حوالة تاج بانجي غف إيا دي قز قاسين تا أكو سورت قرينا يينا صومالي يقيمة جوك صور الكفتير وفي أب كلاسو الدق أم ستوركا أم بلي ستوركا وفي إسكحرها قرنجوكتا يقوم بجوكتا